كوبي توسعت شقاء سوريا وحكو قاسة $2 يعني بشي وحوالي تقريبا $60 عربيga waxa way iskuulkii ku bartaan oo Syria laakiin anaga waxaan kan ku barnaa luqadda Soomaaliya si in luqadda ugu dhumin meeqa Soomaaliya ku nool xagan لا يا لو بقول كنت سومالي waana baasaboorkii hore ee Soomaaliya ee qadiimiga ahaa so baka 2000 wuxuu dhacayaa 5 waxaana u baahannahay baasabooro dad Soomaaliyeed aan nahay oo halkan ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kusoo dhaw janaka geedisahan waxaan joogaa Suuriya gaar ahaan Dimashq waxaan la joogaa gudoomiyaha jaaliyadda ee Suuriya mudane Sheekhdon kusoo dhaw janakaygi اهلا وسهلا جيدي كل وجه جنرال هذا جيدي سهن وانا كل ما صنتها بقشة انا صوب بقت نوتي من مجال مدح هذا سوريا دمشق اهلا وسهلا كسلو meeqa ku nooshay dalkan يو سوري وحنكون والله هي 16 سنه axdaadkii ama dhibaatadii Suuriya soo martayna waa joogtay احداثك بلا وش دمتك سو جوجني ka waran xilligaas والله لقب شيء كان كره laakiin hadda wax walba okay ما هدو حلو اوكي ساركت ودن كل يوم انت دو سوريغن واركتي مال والبا تغني مغالده waa caadi ما شاء الله هذا مرخاتي كاتاس waxaan hor taaganay safaaradda Jamhuuriyadda safaaradda Soomaaliya ee Suuriya cidna ma aaminsanayna safaaradda Suuriya ku taale safaaraddan xilliga dagaalkan Suuriya ka dhacay oo 2011 wixii ka dambeeyay ma la xiray maya dagaalkan markuu u dhacay uu shaqeynaysay iska raafkan xataa kii Soomaaliya markuu dhacay burburka Soomaaliya ilaa xilligaas uu shaqeynaysay labada dagaalba lama xirin wali marnaba lama xirin sababtuna kulli calaaqaadka wanaagsan darteedaan walaynaa insha Allah maanta Jumca waxaan galeynaa safaaradda oo tusina gudaha xogaa safaaradda way xiran tahay Jumca iyo Sabtiya dalkan fasax u ah hadda waxaan ku dhex jirnaa beertileed بدي حديقة جرنا وأفكار سفارة حديقة حديقة سفارة إلهات maxay qabataa safaaradda سفارة حقيقة تأكيد وما سنت سفارة حقيقة وحول بدوكومنت أما عدين هدي أهل درشة هدي أهل درقة إسكولات كعرورته هدي أهل حلقة وكله وحول بيقبتها حتى عزبونيسيت باسبورك باسبورك عزبونيسيسا وحول بلو بهاي وشعبك بهايين وسبيسا وحول بهاي تاسو حكوا سيدر ولي بزايد يا وحكوا سيدر يا أنت صدقنا لقبته هلا العقل عليك بحساب سفارته فري معقول معها والله فري بحساب سفير كان مقعي صرته فرحان عبد القرحان سفير كان مقعيسة أصدق مركو يميدي أنت نقدين فري جديد أنت باسبوركا متقنا يعني ورقتها سمينتو ذا وحول بابا يا asaga meeqa jooga hadda أصدق الله وصلنا جوجاي حاجة جوا dadkii ka horeeyana تذكري مركي جوجاي ماشى وشقيني سي بس قفل مركو يمادر عقب بحنجر مركو يجري هولو بايا asagoo sidoo ima wuxuu dhahay أصدق سوق يمادر شو حياه هذا حبا فري nagu ima Yurub mudane farxaan free haduu ka dhigayo mahadu mudaya aad ma say طبعا dadka Suuriya degan inta badan UN2 joogan deetana free buu ka dhigay oo ku mahadsan yahay markuu yimid meesha wuxuu arkay sidii ilaha runta lagu jecel wuxuu arkay dad Soomaaliyeed oo maras ah maati ah oo u badan dumar iyo caruur haddana ka wada qaniyoonaysi arka wax dareer aan ku heesan fahant marka asaga maadaama uu inta kasoo soo awoodin asaga inuu baahida dad daboolo ya wuxuu ku tabaruc free ugu dhigay baasaboorada iyo wax walba u baahan yiraahda ya hol ah ya inuu lacag lagu qabto maadaama uu awoodin awood ka soo lahayn respect oo kuma satay mudane farxaan maledin xarun oo jaaliyada ولا حرون جلد ولا أنا طالع حافظ لي مساكن برزة meeqa Soomaaliya ku nool xagan لا يا لو بقول كنت سومالي أنا ما بدي أساس ترى بدل مليون ما أنت okay bal namari nagee xarunta Soomaalida Suuriya degan maxay qabtaan جديو سومالي سوري دجان وقحوتي waxa inta degan gibigooda qaxoonti قلت أنت باش دجان وقحوتي وجوجان dad hadda imatay miyaa mise dad إيوه واحد بدن شو. سنة ده هندم بالله وصل قدام بيداد ميمان لكن هو هذيك دد هري وجوجي والدجال الذي جوجي إذا الدجال كده أنت بيمت أنت بقى xagan wax cunsurnimo ma ka daranta Suuriya سوري حسر ما اسمه حسر ده أنا كوارجني دول ذاك لو أجرب كده ودك جوجي هنا أنا قلنا نمبر 1 كنا عمرنا سنة لو قيمة sababtoo yani cilaaqaad jaaliyada iyo سبحان الله دي أنا كل شيء قنيو ودن كان دجال وصومرة دجال بدل وصومري دور سنة دجال كسعودي كودي سنة ذا دجال ك ودن كهاي سوماليا خوف سوماليا ودن كجوجي ودن كدجناه ودن شو كويستي وانتو بحصدي نك الأطلاب أو معارض نقدي
ama qoladan dagaalamaysa ku biiray ya lama sheegin balse bilcakiskeeda dowladaha kale jooga sida suudaanta oo kale masaarida oo kale yamanta oo kale dad arday ahaa wax baranayay wadanka deganaa ya yani ta tilaabay ya dhinac kale yani mataqaanaa yani u tilaabeen kasoo horjeesteen dowladda markaasi la dagaalameen qaar ayagoo nool la qabtay qaar waa meydkooda la helay qaar way maqan yihiin way baxsida ku maqan yihiin marka Soomaali qof Soomaaliya inta tilaabay dhinacaas dul soo horjeestay wali lama sheegin marka qadarintaas xogaa ma sheegsan ka timid in xogaa nolol ixtiraamo ciyaalka yaryarka waxbarashada ma bilaash من dugsi hoose ilaa dugsi sare waa lacag la'aan jaamacad la dooranayeen hadarta jaamacad lacag gelaysa dad xogaa qolada jabka buureen xogaa ya jabka buureen ya يعني dhibcahaaga adiga calaamadahaaga lagu xisaabaa kulli ala يعني على حالتين جامعة ما هنيست أما تنو دولة قال أما متقاصة قال Soomaalida intan degan waagi hore waa la qaad jiro waxa la geen jiray internet hadda wax ma la qaada maya sanadaha hadda sidoo corona u dhacay cid la qaadan jirto maxaa saameeyay corona miya corona saameeyay waxaa kaloo dhihi karnaa xogaa in qolada xataa UNHCR iyo qolada IOM dadka xogaa waxay ku mashquuleen ya dagaalkii maxaa la lahaa Ukraine meelahaas ku mashquuleen kadib marka waxay aad u dareynayaan taqaana dadka cusub ka hadan Ukrainiinta ah qofka Ukrainka oo nin European ah oo nin diyaarsan oo shahaadooyinkiisa iyo wixiisa dhalashadiisa baasaboorkiisa wato oo wax walba u diyaarsan yihiin xataa waxaa laga yaabaa inuu raqdiisa jaamacadda shahaadooyinkiisa inuu wato laakiin qofka meeshaan joogo qof diyaarsan maaha waa qof la rabo in document loo sameeyo baasaboor dhalasho cusub oo qaato waxa qaato yani hol dheer way taas marka waxay ka doorbideen ama yani ka fadal yeeleen kuwaas inay kasoo dhaweystaan xoogaa xagaan ka hadalno shaqooyinka iyo kirada guriga dabcan waa sidee xagan iyo horta dhibka ma qabno kirada guriga hadii loo fiiriyo wadamada kale oo jaarkana sida Lebanon oo kale Urdun iyo kale soo aragta daan fiir dhinacaas loo fiiriyo يعني بركة دحية وحان قبنا أنا بركة دحية أنا ألقوا في عنا عديل الله كريدة قريها عديل الله يعني معيشته رخيصة هذا واحد والله ماشي العقل نجرين ما هي يا واحد بو رخيص العقل نجرين معك ودا العقل نجرين شقة يعني ذاتك مش شقيان ذاتك لعل هدي شقيانة ما هي مو شقيانة بقى هدي شقيانة ما أنت حكوا شغل لابد وراك شقيانة ساعة هي وحلا ميدا ما قسعت يعني لابد ولا لابد تمسعدت كوي تمسعدت كوي تمسعد شقاء سوريا waxaa ku qaasa $2 yani bishii waxa way taqriiban $60 marka adiga hal ee badi ma dhigi kartid ma diidi kartid inuu ninkii muwaadinka qiimo qaata adiga qaadanaysaa ninkii muwaadinka Suuriga $60 ku shaqeeya bishii ya dadka Suuriyaanka xaq waxbay barteen bade dhaqaatiira jira ma $60 bay qaataa iyo hadda ninka ciidanka ama ninka wasaaradda u shaqeeyo isku mushaar لحظة كاسين وذا قاتان قارا لحظة تضباطان قاتو قارا خير قاتو وليبه بس أيقو حين في عين وحاجة هي هذا ساعد الجمعية وجمعية غيرية جرتو هلال أحمر سوريا يجرون فهذا وحي هلال وكري يعني غذائيات راشينكو كري فري في هلال لقواي هلال محل أي شيء قفك مركب وحسمية وكري تاكسي وكشغيا قلنا وحوش غيا دولة قلنا أسيغا شغيست أما تاكسي لو تاكسي وذا أما الدكان ولي دكان كيسو قتا أما بس ورتوه أيه ورتوه وحبوا إسكيبيا برام كيبيا هذا واحد سوق عن جالية كويالو مقالة دمشق جالية قرمة الأساسية جالية واحد الأساسية لابيس غاشنك لابيس غاشنك إلى هدي روشقين سا إن وحي سومرتي مقرك الدون مدحك الدون أنت بقى دسمان ما دسمان واحد قلت لا 5 سنة 5 سنة دقيقة 10 سنة قلت اسمها لكن دسمه كلا جري كل كرين نبوي يعني قصد كرين نبوي هاي كون كرين نبوي هنا والله نقول لك بدها أنا سوداء waxaan soo galnay jaaliyada waxaa ila jooga gudoomiyaha ku-xigeenka jaaliyada
سوريا دمشق وحويان عبد القادر كسر جنكي waa mahadsan tahay geediyo waxa weeye halkan aan taagana hadda waxa weeye jaalida Soomaaliya ee wadanka Syria jaalida waxay koobanta afar qol hadda waxay idin tusinayna qolka ugu horeeya waa qolkii gudoomiyaha jaalida waa kan qolka gudoomiyaha jaalida halkan buu fariistay gudoomiyaha jaalida waa saa arkaysaan calanka Syria calanka Soomaaliya calanka Suuriya waa kuwan labadiiba waan gartay qolka kale hadda waxaan u sii gudbaynaa qolkii kale ayaan tusinayna qolka kale waxa weeyaan qolkan oo waxa waaye meesha Soomaalida ay bar waa mini bar meesha shaay ku cabaan shaay kafe lagu cabaan haddana waxaan sii galeynaa qolkii library-ga ama maktabada oo taqaanaan meeshan waxa weeyaan meesha ardayda ay wax ku bartaan wax ku akhristaan waa library waxaas arkaysaan waa shelfiski waa laba shelfisyada waxay leeyihiin waxa ku yaal buug badan ba taala haddii aan buugta Carabiga Englishka iyo Soomaaliga waa u muhiim كانوا صبورتي halkan waa runta هاي الصومالي في عربي Soomaali Carabiga ku barnaa waliba Soomaaliga Carabiga waxa way iskuulkii ku bartaan oo Syria laakiin anaga waxaan kan ku barnaa luqadda Soomaaliga si ay luqadda ugu dhumin because waa Soomaali anaga marabna caruurta inay wax luqadooda ama dhaqankooda si dhumo ma fahantay laakiin waxay si akhristaan Englishka iyo Carabiga iyo Carabiga basically halkan waa Syria waxa lagu bartaa jaamacadaha iskuulaadka sare iyo hoosaba waxa lagu bartaa luqadda Carabiga labada bilood fasaxa ama saddexda bilood fasaxna saddex bilood ee fasaxa markay ku jiraan si ay waxbarashada ugu sii dhumin jaalida halkan bay yimaadaan caruurta macallimiin baa loo qabtaa halkan wax luqadii waxa loogu sameeyay taqwiya waa loo sii xoojiyaa Soomaaliga waa loo sii xoojiyaa iyo waliba iskuulaadka caadiga hata si xitaan sanadka dambe markay gaarayaan si ay waxay ugu dhumin qolkii saddexaad afraad qolka afraad qolkana maxaa waay TV buu leeyahay karasi waa runta kuraasi bay leedahay TV halkan waxa weeye waa meeting room waa meesha isugu yimaadaan community-ga Soomaalida anagu halkan baan isugu nimaanaa halkan aan fariisanaa markii wax jiraan shirarka oo kale inta ay gurfeena wax alla wixii dib u jiraba intaan isugu nimaanaa TV-gana waxa waqtiyada aynan shirarka waxaas jirin Soomaalida ku timaada ciyaar ku fiirsadaan halkan isaga halkan ku bashaan degan wayaan Soomaalida degan anagu waan deganaa dhiba ma qabno anagu wadankan Suuriya waa wadan aan wax aad u wanaagsan xiriirka waqti gobolka Greek oo kale ama Turkiga Soomaalida maxay wasi tahriiban marka waxaan oo kale ma dhigtaan karaasiya TV idigu khalaas waa degan ma anagu waan deganaa de waxa waaye inkastoo yihiin dadka dhaqan qaxooti laakiin haddana si ay waqti isaga lagu waa arday wax barata markay wax bartaan waxbarashada maalmaha ay haystaan jaaniska sida weekendiga oo kale halkan yimaadaan barbar ciyaar halkan isaga fiirsadaan waxba la isdhaafsadaa dhalinyarada timaado way ku shaahaan halkan isaga baashaan wax dhib kuma qabno anaga alxamdulillah meeshaan deganaa waa meel wanaagsan wadanka waa xiriirkan uu fiican yahay waa dad aad noo ixtiraama wax dhib kuma qabno waa anagu ku nool wadankeena Soomaaliya oo kale waliba waxaan anaga xamiisana inaan hadaan ahayn muwaadin koowaad waxaan muwaadin labaad marka aad baan ugu ixtiraamaa runtii anaga runtan ka hadlaynaa shakadan beteriga maxaa tahay beteriga waxa weeyaan marmar markay korontada baxdo halkan korontada marmar iska baxda marka waxa weeyaan kaawal charge gareeya si ayna u dhumin dawga iyo iftiinka mar walba jaalida waa open way furunta haday korontada joogto haday maqan tahayna caruurta iyo dhalinyarada waxaa loo shidaa baterigan si waxa waaye u arkaan inay weliba meesha waxa Suuriya xogaa hadda korontada ku yar runtahay sax waa runha wax marmar waxa korontada iska baxdaa laakiin way soo laabataa waa wadanku dhan waxa waa sidii dagaalada u dhaceen waxyaabo badan iska bedel haddii aan dhinaca korontada iyo marka hadda markay baxdaba wax dhib anaga ma aragnaba marka waxa weeyaan baterigan aan u shidnaa caruurta iyo dhalinyarada saarkiisan TV-ga ciyaaraha Champion League iyo waxay dhan korontada beteriga waxba meeshan ayadan ka goyn oo kala mid tahay haday god automatically bateriga loo daaray ciyaalka anigoo ah Cabdulwaaxid Cali waxaan ka mid ahay Soomaalida ku nool dalka Suuriya waxaan joogaa 14 sano waxaan soo galay 2009kii halkan waxaan u mahad celinayaa safiirkeena Farxaan safiirkii duceysnay weeye iyo gudoomiyaheena oo jaaliyada ka tirsan halkan waxaan ugu hayo waa ayaka khayr Allah wada siiyo mid kale waxa halkan ku nahay family badan ku joognaa waxaana ku nahay qaxooti waa ku nabad qabnaa Suuriya dib kuma qabno safiirkan waa u mahad celinaynaa maadaama shaqadii dhanka safaarada nooga xirneed oo lacag la'aan nooga dhigay waxaan kaloo halkan sheegayaa wixii baasaboor ah oo raba in la jadiidiyo waxa lagu dhuftaa tiimbaro 2 sano 3 sano tiimbarahaas wuxuu nooga dhigay lacag la'aan wax naga ma qaato wax walba safaarada naga galo
lacag la-aan wuuna na soo dhaweeyaa si fiican oo sharaf leh midda kale meeshaan waxaan u mahad celinayaa oo labaad gudoomiyaha jaaliyadda oo halkan inta familian ku joogno ka warqabo wax walba u baahan yihiin qofkii dhaawac gaaro oo isbitaal ku jiro jiran uu soo booqdaa qofkii dhintane qabuuraha ilaa qabuuraha wuu nala taagan yahay khayr allah siiya asagana midda kale waxaan codsi aan ka dalbanaynaa dowladda federaalka inayna garab qabato sidii dowladaha kale safaaradahooda wax walba ay shacabka ugu sameeyaan waxaa ka mid ah baasaboorada ummadan halkan ku nool oo aan ka mid ahay waxa loo baahan yahay oo baahi aan u qabnaa waa dhanka baasaboorada dowladan aad bay noo tixgelisay baasabooradii horaan haysanaa waana lagu tixgeliyay beledkan waxaana u baahannahay baasabooro dad Soomaaliyeed aan nahay oo halkan ku nool ma fahantiin dowladan aan ka codsanayna halahaas waana ku mahadsantihiin jaaliyada muxuu qabataa umada degan Suuriya soo dhow jaaliyadu waxay qabataa wax isku xirtaa shacabka iyo safaaradda waxay kale isku xirtaa dowladda markaas aan ka haysan deganaanshaha iyo shacabka inta soo dhaxaysa waxay ka shaqeysaa arrimaha bulshada waxa tiri 250 Soomaaliya degan imsa family taqriiban horta waxa suubi ama iskaabula ama way ugu yar yihiin waa afar inta hadda joogto aan ognahay afar qof ay joogto suubi انت كلو عوائل اما فاميلي تقريبا عفرت فاميلي ما عفرت فاميلي وهاك فورمال كم هي فورمال كان waxaan ku tiri koobna qofka hada meeshaan oo kale waxa lagu dhigay sawirka qofka haduu family yahay magaciisa lagu qoraa hadii فورمال كلا qofka qof lagu register magaciisa lambarkiisa baasaboorka lambarkiisa oo wato meesha uu degan yahay da'diisa waxaas lagu qoraa marka 250 tan oo kale soo qabano waa dhameystiriyay waa tamam baasaboordan ka hor yaala maxay tahay ma san tahay baasaboorka wuxuu soo baxay wuxuu dhacay sidiisaba 39 iyo dhacay 2013 iyo dhacay wixii ka dambeeyay waa la jadiidiyay tamdiid okay baasaboorka waxaan baasaboor elektrooniga waa elektrooniga cusub ma aha kii elektrooniga waa baasaboordan oo marka waa la jadiidiyay wajida okay jadiidiska jadiidiska waxa la yiraahdaa baasaboorka muddadiisa way dhamaatay xilligiisa uu dhamaaday 5 sano leeyahay baasaboorka sidiisa markay 5 sano dhamaato qofku wuxuu rabaa inuu helo cadeyn baasaboor inuu rabaa okay kan waa jadiidiska cusub ka jadiiska cusub waa labada kun iyo afalaata ku dhacay koylata ka jadiidiska kama dhacdo adduunka goormu dhacay adduunka ma dhacdo laakiin in nolol loo baahan yahay u dhacay 2018 ku dhacay 13 ku soo baxay waana baasaboorkii wuxuu ka soo baxay Suuriya ku soo baxay waa baasaboorka ugu dambeeyay laga bixiyay Suuriya waa okay jadiidiska dadka tusno numberka baasaboorka yar qarayo bas la arag waa ka jadiidiski qofka yani waa lagu dhufanayaa qofku wuxuu mar labada si shaqeynaa marka 3 sano lagu jadiidiyaa sidoo oo ogolaata dawladda waayo normally dawladda horta ma sha Allah baahida ka gaadha dawladda Suuriya waa dawlad ma taqaanaa yani aad nolola shaqeysa xiriirka ka dhaxeeya jaaliyadda iyo dawladana mid xun ma aad ugu fiican yahay ما كان لما جديديو عالم كله ما جديديو وايو الكترونيك يعني waxaan ku sheego caalamka laga ma jadiidiyo bas anaga inoona xayaan anaga inoona xayaan dadka maadaama safaarada baasabooraheen ya oo si badan aan dirsano wadankii Soomaaliya waan jawaab aan ka helin sidaas daradeed waxay noo ogolaadeen in ay kan aan safaarada maadaama meesha joogto inay safaarada soo jadiidiso kadib si loo socodsiyo qofka jiraadkiisa laana waxa ku sabtan waxa sabab taqaana qofka wuxuu haystaa deganaansho haystaa iqaamo haystaa iqaamada lama xusboonaysiyo hadda baasaboor haysan hadda baasaboor haysan ma xusboonaysiis iqaamada sidaas darteed marka xogaa waxaan sameynay taqaana xal mastuur wax la yiraahdo si qofkii iqaamada uu helo dawladda ma taqaana xogaa تواضع مع تواضع إنه سميسان شكله ما تعيش شكتي سفارة فري بدك كوجي جديسة جديس كم فري كوي كوري هذا فيني كوي كوري فين طالع كوي كوري العجها كوي كوري العجها هاي كان العجوا هاي أوكي
نبرك باسبور كديدينا لا أركو كلا جرنيا ها كوان العجها كوان العجها هاين isku saxiix ma mugtahay saxiixaas waa safiirka hadda jooga ay kaas farxan oo kana saxiix kan way ambassadorka sabada jooga kana lacag laan lagu jidiyay kaas okay passport number kan qariib Allah waa ka saxiix free dadka ku sameeyaa okay marka waxa kamid ah wixii sameeyay sooran kugu sheegay mugtahay ijraa'ad walba wax walba loogu baahan safaarada jariida xog qabta lacag laan ay passportka kaliya tajdiidisa kama ma ya kan waa jeeyal asagana kan iska dhaaf kan ma shaqeeyaba kan kii hore waa kan xasuusanaya marka dhashtay la siiyay kan marka qolada iskale waxay kaga soo galeen Sacuudiga afasama goorma soo galeen dad hooya iskale 2007 soo gashay inta la sameyn karo goorma soo baxarta 2011 ka soo way marka kan hooya iskale ijraa'adka hata baasaboordan dadka ma wada qaadan moogta markii la sameeyay ayadoo socoto daabacadi in safarka dhoofa Soomaaliya tahay kadib waa cid kale markaas aan dib loo soo furin marka okay dadka kale isticmaala marka dad kale isticmaala okay jadiidiskiisaan eego jadiidiskiisa jadiidsiyan kana kan weya waxa dhow xoro wili ma dhicin 3 sano ku yar lagu dhiftay moogtahay okay kan kii shanaata ku dhacay shanaata ku dhacay okay kan number passport numberkiisa malaha kuma jirta waa kan dadka soo arkayaan waana baasaboorkii hore ee Soomaaliya ee qadiimiga ahaa so baka 2000 wuxuu dhacay 5 marka dawladda Suuriya kana wayna ogashahay kana wayna ogashahay inaan sameeyno bas ayada waxa muhiim ah yani qofka inuu haysto cadeyn inuu Soomaaliya yahay imaka waxa sabab waxay tahay هذا مجلس أديك باسبور مجرو سفارة هذا واي شقيسة يحكي لو يقبطها لكن أديك باسبور مجرو دور رجال ورقة قرني حتى سفيرك وتجي سوماليا وكهذي أنا جمر دور بدان كهذي هذا ما سومالي جوا كهذي أنا وحنا هاي مواطنين سوماليات وحنا حق ولا هاي سفارة ذاك كلا يدور ذاك كلا أديك هلان أنا هنو فهمت زمان يعني حق المواطن وحنا جرى داري حق المواطن يعني المواطن كأديك حق المواطن كله بعيه يا وأنا أديك ساكيشة دولة هذا أفهم سما أديك حق المواطن كوجلية وأنا أفكر كما تقرأ وأنا عشور بحساب وأنا يعني حق المواطن حق الوطن يكريهن مرك خوفك أنا يعني ودك يمجوا حق الوطن أنت يعني يا سأسأل هذه قرمة أوارق وحبيت عن وكيف قاعدنا فهمت لكن حق المواطن مش مجرم المواطن حق يسوي بشو كم غيره waxaa maqlay jaaliyada waxay caawisay dhulgariirka Suuriya ka dhacay si fiican markuu dhulgariirka Suuriya ka dhacay waa isku nimid waxaan jeclaysanay maadaama dadkan ay tahay Suuriya dawlad aad iyo aad noo tacaatuf waxa way imtixaan yani aad imtixaan yani nagu berjilcda hadda waxa jirta wadankan waxa ku nool dawlado badan aan jaaliyad ku nool dawladahaas badan waxay leeyihiin jaariyada kulliyihiin masaxafiisay leeyihiin guddo madaxda jaariyada markay wax u baahdaan ama noqoto wasaaradda arrimaha gudaha ama noqoto duqa magaalada waxay isoo maraan leeniyo aad isku fiicantiin yaa kaali noo geeyay wadaad oo hawshaas nooga dhameeyay intaasna waxaa keentay aniga wadankan waan azmo galay yani xarbi dagaal suuqay galay dagaalkaas suuqay dawladaha badan way ka qayb qaateen dad wadanka deganaa oo arday iyo dad degan isugu jiray intay talaabeen يا دولتك سوور جستين قف سومالي يا مطلابين قف سومالي أرجع حسن لقوم أيدين ودنا كأنت ودقالك سعود هل قف سومالي أرجع حسن لقوم أيدين فهمت هل قف سومالي أنا أرجع حسن لو محرن سهل دراد أنا وحين أمسيه إن أنا هاي عكسلين نبض جعل وناكسن يعني حشمت يقدرنا شوينا سهل دراد ديت وحين هو متغنى يعني وحنا وصلكم مرني يعني أجانب كي أما جالدي كلي حاجة كسر عمل ساشي سفيان العجة ورسة سمع سوري سفيان لا بس درد العجة أور مركا عفوا يعني درد وحنا سميني فضيان سميني سفارة دي جالد دولة السعودية وحنا عمل كروح يعني مركز أودي ناهيد يعني تسوى ورني يعني وحنا درنا حلب حلب ليش وقبضنا مشي زايد كها يا والنوم هاد عيسى دولة سوريا ما شاء الله مقالك وحنا وليبا هذا التبرعات يعني ما هن باسم الجالية كو قرني بس يعني جوابتي فرعيسك كسر لابتي وحلو وحوم هذا على سمع إلا دولة الصومالية والكاس ما شاء الله مقال
kirada gurigan ka hadalno meesha guriga waa xafla jaalid hadda 4 qol weeyaan qol iyo 2 tawleed oo mas'uulaha iyo jiko iyo ka kooban tahay iyo barxad banaan iskaga liirsan yaa bixiya kirada taan ku sheegay kirada marxalad badan soo martay waqtigii nabadda inta dagaalada dhicin marxalada ay ahayd inta dagaalada socon marxalada ay ahayd hadda maanta marxalad kala waay marxaladda koowaad waxay ahayd markii hore waxaa joogay ganacsatada joogtay xawaaladaha joogeen cid walba joogtay Soomaaliya ayaga bixi jiray xawaaladaha bixi jiray maqaayada ku tiilay meesha dadka xataa lagu cuntaan jiray raashin Soomaali sameey jirtay qaybna maqaayada bixi jirtay qaybna ganacsatada iyo xawaaladaha bixi jiray haddana meesha dagaal ka dhacay dadka kala carareen laga soo guuray maqarkii hore maqarka la soo degay waxaa lacagta bixi jiray marka si aanan u xirmin shacabka guri walba wuxuu isku xilqaamay inuu bixiyo yani xogaa gunaa 1,000 2,000 3,000 oo lacagta Suuriya ah marka aroosas kaliya lagu bixin jiray taas waa laga soo yimid dadkii xogaa kala yaraadeen duruufo jira awgood dhaqaale yari wadanka ka dhacday marka hadda waxaa bixina safaaradana kaalmaysi aniga safiirka bixina اوكي adiga shakhsiyan safaaradda ma sha Allah وامسك كرده تقريبا كرده $200 waa 2 milyan lacagtaan ah numberkaaga hoos buu yaalaa taqriiban dad badan oo ka tagay Suuriya kala soo xiriir way og yihiin dadka reer Suuriya way og yihiin mid kale waxa jirta aniga waxaan isku caawinaa aan ka iloobay Soomaalida meesha joogto waa hal jaaliyad malahan waa ku fahmay waa hal jaaliyad waxa way qabyaalad kama jirto waxa kama jiraan qofkii xanuunsado waa u gulbada jaaliyada ma fahat qofka dhinto aaskooda asanaa qofka dib haysto ama kirada ku xumaata ama yani duruufo kala soo kordhaan ama wax yimaadaan waa caawinaa oo dad isku xirnaa bulshada isku xirnaa adiga oo dib iyo dheef wada qaybsada jaaliyada mid kale waxay caawisaa dalkan oo ogtahay gaaska ku yar si fiican laga sheekay gaaska dadka fiican gaaska marka hore oo ku bareen gaaska ka cuntada lagu sameeyo waa gaas cuntada lagu sameeyo cariiri lagu jira waqti kale wadanka cunno qabteena saaran siyaasad kale ma geli karno afaan soo ma iyo meesha gaaska uu ku maqan yahay waxa samaha laakiin waxa jirta qof walbo ama muwaadin ha noqdo ama qeyr muwaadin ama ajaa ha noqdo 3 bilood kullu 3 shuhur wuxuu leeyahay aniinad gaas ah gaas ah marka sida ogtahay dadka cawaa'ilka xataa ma kafinayso 3 bilood wafaad marka safaaradda Farxaan Cabdi Gurxaan safiirka hadda jooga ayaa markuu yimid waxyaabaha uu ku bilaabay kamida shaqadiisa markuu arkay yani dhibaatada dad gaas ugu jiraan safka loo galay gaas la'aanta lacag xataa marka aad suuq bay ku iibsato lacag dib laga siinaya markuu wuxuu sameeyay wasaaradda naftada wuxuu qoraal inay u baahan tahay dawladda safaaradda dhismaha safaaradda inay u baahan tahay bishi intaas oo gaas ah qoraalka waa laga soo ogolaaday marka wuxuu yiri maadaama gaas aan insoo gaaska uu soo diyaariyay qof walbo qarashka kala bax يعني انتي خارج مش كجو اوكي هل من خوف سفارتها سو قادر لعقتها لقى اروريا markii lacagta yani maqdadka way badan yihiin ani bilkiisa qof kasta ma qaadan karo la qayb bin maray qaadataa waade qaybta bishan yani dadka qoriyo way isgariisiin wiilasha ayaan qoraalka اوكي يعني جروب كان wuxuu qaataa group B way fahad marka group A bishan qaadato bisha dambe group B qaadanay si qofku wax u fahmo dadkana daawanayo qofka hadda aan muwaadin ahayn ma haysto card care qofka Suuriya ku haysta card oo ku qaadanaya gas qofka aan muwaadin ahayn nooc walba ahaado dawladdu ahaado wuxuu tagay wasaaradda naftu tagaya isku tagaya isdiiwaan gelinaya waxa la soo siinaya wasal يعني حل سوسينا وصل كاسو قادايا وحنا تغيا ميشا غاسكا وكسو قادانا لعكس كبير لكن محو قادوا يا Soomaalida way qaataan laakiin ma filno marka adiga 3 bilood soo girtid wasal hal 3 xabo hal xabo 3 bilood xabada qaadanaysaa okay safaaradda maxay sameeyay marka safaaradda waxay sameysay waxay sameysay 40 xabo bishii sameysay taqriiban 40 xabo marka waxay ka sameysay group A group B marka group A maanta qaadanayaan loo maamul karo loo sheegay waxa leeyahay lacagta soo ururiya lacagta gaaska wiilasha ka qaada lacagta way diyaariyaan markii lacagta la diyaariyo jaalida la isku keenay lacagta laga qaada waxa la geeyay lacagta lagu shubaa lacagta banki tijaari oo Suuri u leeyahay lacagta lagu shubaa wuxuu ku siinayaa marka warqadii wasladii oo lacag bixinta
تاسع قادرتها تاسع وحنا سوق هذا مركا هامنك قاعد سكساريا هامنك وحوقي بسراري سوما ها مركا هامنك أنا قاعد أشتغل موقتها مركا قاري قاعد صار أو سوق دامينه هامنك يا كأنه يا قلوب بيمانسا قولي شلوجينا ويل كده ويل شجوعا وتلقى اللوجي قولي ده اوكي معناها إمك صدح بلود حل حان قفك ما يهدى قفك الصومالي بينه وبينه هلا مركا إذا كسي أنا قاسين دولتنا حل حان صدح دولة صدح بهال بس اوكي هادو قفك دوني إنه برنامج كيف تتوقع لي وقالي ما يجيب سكره واعي سكره مركز السفارة waxay sameysay weysi hashay in dadkii qaas ay helaan weysi hashay inay baasaboorada u jididiyaan oo lacag la'aan weysi hashay inay warqadihii kale aqoonsiga ahaa dhow baahan noqdaan ay free u sameyso bas waxaana ka jirto kalbis dawladii oo aan noo soo diray wala siisif baasaboorada waxaan ka codsanaynaa marka cidda arintan ay qosayso baasabooradan qof walba ay ahaato إن سفيرك يعني سفيرك ها ما يعني لسه سفيرك قصب ولا سو حريريان لكن إن لو سو مقعابه يعني جهاز إن لو صدره شيء ذكي سيستم كباسبور لو سمي إن شاء الله تعالى ما قفك هذوك حشود مكتب على حشود يعني حد ضد صاحبك ما لقيه هل لما وظيفه دولة سوريا يعني دقلك يعني نقول رقميس عندك هي لسه ملهن مركب باسبور دعوا أنا شخيرين يا خوف مفرد كوش جديدنا يا عبد الجزيرة عادي أبد يا أقول هذا مركب خوف كدتك ولا مركب أنت سننعين يا شكلك نعيب قارن يا دول دو حنقبض واحد شر ضد يو أنت حاجة كقرن مدبر لما قاضي كم حكوا عتسو ومدى الصومالية ده كدعونا سو ويا ضدك حاجة أنت كان سفارة أمريكا كمتارو تصارع سفارة كندا كمتارو ضدك لما قاضي وحني بيه سوشيان سو أفكار هذا وحال يا صومالي ده وني هورتا ما بريساني ده هوري مش حاجة عنصرية كجرت بين كل شيء معي لكن يو إنك كارلين عمر ما لك دول ده ما هي شعبك معها لكن يو إنك أنت بدون حيست عرب حيستو عراقيين يوحنوا عصا مركو حيس ميان نعاني الجبران قرب كذا أما قاعد كذا فهمت مركي حسيمي جري مركي بقول عراقية أما بقول عائلة عراقية لقى سنة كان لو ترجلوا لا أما سدح عائلة سما اللي قدر جري هذا الحو استهين بالذات مركي أوكرانية دعي كده برضو حاول نفكوا يراضي waxaan loo asmeeyay li sabab waxa uu ahaa yani dagaalka Ukraine iyo Coronihi iyo waxyaabo badan ya sisa ma jiraan waxa maqaan yani doofin ah marka waxa dad sanad badan joogay dad 20 sano jooga dad 15 sano jooga dad 10 sano jooga faant dadka si isugu jiraan marka UN ma lahan wax xarakaad ah ma lahan marka haday jiraan dad Soomaali ah oo xiriir la leh عندنا أمتى هي كل دولة دبلة كشغيها يا إن اللي حريران أو شيئان متى كذا وفدي أي ماشي يوروبيانا وفدي حقوق بلا خلاص يو كفريدة وحي وشيكين هاي عندك ماشي يجوا صومالي ده مرة ما نقول قال إني تجان أوكي فهمت يا مرة بان إنه قال تجان عرفت حبرته دجان شيستان مرة بان مرة أنا ضربانه إن أنا لو كل وفدي وأنا لو استاجع دور مرة ورد وفدي ماذا جرت وأنا عند البنات وإحنا لو سميه ده إحنا لقي حنداب مركا وحنا كعصرنا خوف البوب صوماليا ومقال خارج دونه هذا حرج لي هي هذا الدولية أو إمتى وحاجة لمن صوماليا حاجة أو يعني أنا فرق دبر أنت يا والصوماليا وكحر هي هذا كوش كحرنا جيران متقارن دول سكول شقيم هذا كوسكول وحنا كعصر إني حقا ضد أرنتو سوى سوء إيجان حقك إن كل صو حران نمبر كيسة قدومية شيخ دون نور عوالة وحكانا سان هوس وانا الله صو حرير كرتان أنا جاي المامنا سبسكرايب لايك كومنت وكم عساتين دعوة شدينا وما زلتين